كلهم معنا ولا يشان دا وضي لالكنا وانو حركة وركة كنو شو دواد وركة وقود دنبي غضبادة الحلي قاني كود داوان دون طهن وحا كمين نوقنا يا دولتا فضل على الكسوماليا وحا يدقنين تي وقود دنبي ساسي سي دولتا يتوبيا لقاها يا يقول نبعيسين يساكو سيجيلي كرين يشيسك بدا إسلام مركا انا وحا يوقع بطا وقت الدقدقا ويتاي إنا يوقب بحض دالكا سيدو كلانا يشيسك سيو يقلها بطو وحا نكولا ودا قدونا حكتو كو قدام الارين تاسي لما دي لقينا يقوب اللادة دالكا قارحان حدودا يتوبيا حلي قان حقيا يا مريسو وشودو waa saxil gaana ka jira wararka sheegaya in kumaandooska gor darab iyo sidoo kale ciidamada kale ee xaram aan lageenayo qaybo badan oo ka mid ah furimaha dagaalka muqaalkeena daawadayaal waxaad ku daawan doontaa xogta ugu dambeysa arintaas ku gadaaban sidoo kale shabaabkii ugu badnaa waxa lagu dilay laba bartilmaameed dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay qasaaro culus gaarsay milishiyada ka tirsan kooxda argagixisada al shabaab imisa hor jooga ayaa lagu dilay arintaas waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysa arintaas ku gadaaman iyo sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doonto waxa ka mid noqonaya Itoobiya war culays ay ka soo saartay hubka ay soo gareysay Soomaaliya markan Itoobiyaanku ma waxa ay si toos ah ugu dhardhigayaan inay buriburiyaan qaranimada Soomaaliya maxay si ka tiri arinta la xiriirto ka qodobadaasi iyo sidoo kale qodobada kale ayaa daawada warkana ku daawan doonta halkan waa nuxurka wararka lagu soo biiro kamina qof saaxiibada nagu xiray muqaalka la garay shir garay la soo wadaag asxaabtada aragtida soo kale qaybta faalada ururab akuma santay daawashada socodka wararka hadii jaarba halkan waxaan guus ugu bidoona wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo xagaag waxaan ku bilaabayaa dawladda Soomaaliya waxay degninta ugu dambeysay la xiriirtay shiiska badda siisa dawladda Itoobiya si ay uga laabato isla markaana guud ahaan boo burburiso shiiska badda ay wada gareen maamulka Soomaaliland iyo sidoo kale Itoobiya Xuseen Sheikh Cali waala taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa sheegay in waqti badan dawladda federaalka Soomaaliya ay siisay Itoobiya balse aanu sameynin ama aanu sameynin wax isbedela isagoo hoosta ka xariiqay in haatan lagu gaaray ama la gaaray muddadii kama dambeysta ahayd ataliya amniga qaranka oo la hadlay wargeyska wargeys ama mid ka mid ah wargeysyada lagu magacaabo Daniyo humanitaria waa humanitaria ayaa xusay in Itoobiya ay u qabanayso ama ay u qabanayaan ugu dambeyntii heshiiska Soomaaliland uga baxdo inta lagu guda jiro bishan October sanadana 2024 waa sidoo kale aan intaas ku daray in si joogtaaga ciidamada Itoobiya ay ku xiran tahay sida ay ugu dhaqsaha badan ay inay uga baxaan heshiiska badda ee Soomaaliland waxa isku daynay inaan siino waqti ugu badan ee suurtagalka ah laakiin waxaan u maleynayaa inay hadda soo dhawaanayso ciidamada Itoobiya inay ka baxaan dalkeena ayuu yiri Xuseen Sheikh Cali oo la taliyaa amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud waxa kale oo ku eeday dawladda Itoobiya inay wari aan ku soo gardarrooto iyo sidoo kale gardarro iyo sidoo kale boob ka dhanaajay Soomaaliya ba ay wado kaasi oo ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed hadalkani waxa uu ku soo aadayaa xilli ay guri xisad dalkeeda taagan tahay isla markaana xisada u dhaxaysa Muqdisho iyo sabab ay ka dhalatay heshiiska badda Abiy Ahmed horanti sanadkan uu la galay Muuse Biix Cabdi uu yahay mid ka sii daraya isla markaana marka ka dambeysa kaasi kordhaya Soomaaliya waxay hadda qorsheynaysaa inay dalka ka saarto ciidamada Itoobiyaanka sabab la xiriira xisadda taagan waxa lagu bedeli doonaa ciidamo masaari ah oo ka qayb noqonaya howlgalka cusub ee midowga Afrika bedelaya ATMIS marka ay baxaan dhamaadka sanadkan 2024 oo ay ka dhimanta wax ka yar 3 bilood dawladda Soomaaliya sidoo kale waxa wasiirka arrimaha dibadda uu dhawaan ka hadlay magaalada Muqdisho sheegay inay geeyi doonaan xuduudaha dalka ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana waxa uu sheegay in arrintaasi maalmaha iyo sidoo kale saacadaha soo hadal la qaadi doono talaabooyin degdeg ah sidoo uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya ambaasador Axmed Macallin Fiiqe oo ka hadlay magaalada tan caasimada ee Muqdisho geesta kale dawladda Soomaaliya waxa ay faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgallo culus oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo maamulada Galmudug iyo Shabeelle saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxa lagu sheegay in howlgalka koobaad oo ka dhacay aagga Grilay oo dhow deegaanka Cooswere ee gobolka Galgaduud isla markaana lagu diray ilaa 32 xubnood oo ka tirsan argagixisada sidoo kale howlgalka labaad ayaa ka dhacay tuulada lagu magacaabo ama waxa uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Yaqle oo dhow deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxana lagu dilay 72 kale waxa kale oo howlgalkaana lagu burburiyay fariisuma ee milishiyaadka kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada dhaca ama deegaanada ay ka dhaceen howlgallo saxaafadda ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iska kaashanayay ay kordhiyeen howlgallada dabargoynta ee lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee gabaadka ka dhiganayaan horjoogayaasha iyo sidoo kale milishiyaadka sarsare ee ka tirsan
كوحد أرقاق حيساد على الشباب وحانا اللي قويرو قرالكا إلا كنتر يوساقال حمنادو كترسان قواريجتا أيها اللي قد ليهو القلو يوركا عين عيدن كقلب كسيدو كاشانا يددك ديقانكا يوساحي بدا عالم كو اللي قفريي ديقانو كويا لباريقا قلقدود يوسودو كلا شبه لدى دحير وقلقا كوباد واللي قد ليهو صدري لبدا قرقبو سوقو جلو رجوغيالي يومن ليشياد قواريجتا كترسان يا كدعي aga gariilay oo dhaw deegaan ka cusweyn ee gobolka Galgaduud waxana sidoo kale howlgalkaasi ku sheeyday afar askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu yiri qoraalka ka soo baxay in dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in goobaha lagu dilay waa 72 ka dhagar qabe iyo sidoo kale 32 ee ayan goobay isku arursan ee cadawga isla markaana ay ahaayeen meelo saldhigyo kala duwan ay ku laayeen iyadoo dawladda Soomaaliya sheegtay lagu burburiyay fariisabaha cadawga isku arursanayeen halkalka labaad oo lagu ilaayo 72 dhagar qaba ayaa waxa uu ka dhacay goob ay cadawga isku arursanayeen oo ku taala tuulada Yaqleen ee u dhow deegaanka Xawaaley ee gobolka Shabeelada dhexe waxaana sidoo kale halkaasii lagu burburiyay fariisinkii uu cadawga isku arursanayay ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dawladda Soomaaliya wasaaradda warfaafinta ayaa qoraalkeeda ku soo afmeertay howlgallada bartilmaameedka ee lagu baacsanayo harada ama lagu beegsanayo joogayaasha maleeshiyaadka qabareysa ayaa la kordhiyey iyadoo maalmihii u dambeeyay si weyn cadawga lagu naafiyay ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si kastaba ha noqotee maalmihii soo dhaafay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka socday guluf dagaal oo ka raran argagixisada isla markaana ciidanka xoogga dalka xoogga deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ay ku bartilmaameedsanayeen saldhigyada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ay ku dhumaalaysanayaan horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha muhiimka ah ee ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab taliyaha ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya General Birhaanu Juulaa oo mar kale ka soo hadlay ayaa u jawaabay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku eedeeyay in Itoobiya uu soo geliso Soomaaliya General Birhaanu Juulaa garafka waxa uu ku dhuftay eedeynta uga timid dowladda Soomaaliya waxana meesha ka saaray in Itoobiya uu hub sharci darro ah soo geliso Soomaaliya taliyaha ciidamada difaaca oo hadalkiisa sii wata ayaa ku anjabay haddii ay sii socdaan hadallada ka imaanaya Soomaaliya in Itoobiya ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraad ah hadda Itoobiya hub sharci ah ma gelin Soomaaliya laakiin haddii hadallada noocaas ay sii socdaan waxaa dhici karta in Itoobiya ay qaado tallaabooyin kale oo aan ahayn hubkana lagu eedeynayo ayuu yidhi General Birhaanu Juulaa oo la hadlayay telefishinka qaranka ee dalka Itoobiya hadalkani waxa uu ku soo hadlay iyadoo maalmo kor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya ku eedeeyay inuu hubsku u gelisay gudaha Soomaaliya isla markaana ay ku wareejisay maleeshiyada qabaa'ila sida si ay uga dhex faa'iideysato colaadaasi laxiraa ayaa sidoo kale ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha ku eedeeyay inay qabsadeen garoomada diyaaradda ee gobolka Gedo iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ee gobolkaasi si kastaba eedeymaha labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa ay ka raalatay shiiskii badda ee Abiy Axmed la galay maamulka Soomaaliland kaasi oo dowladda Soomaaliya ku micnaysay inuu ahay heshiis xadgudub ku ah qaranimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isla markaana marba marka ka dambeysa xiisadiisu ay sii kordhaysay daawada nagu soo biro ka mid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay shir garay oo la sii wadaag asxaabtaada aragtidaana sidoo kale qaybta faallada nagu raab waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena nabadgelyo.